هويدا دانيرتا كاريون كما سركو دوليبينيسا ملع دوريجيسا الظروف تيا دانتو اي سو صارتي انا نورمالي ما دور رادينيسا عرور لغا يا بيني اغوني هين وكسوغيا انتو اي عنان وكسوغيا اسكولا ديكتان ولغا يا بيني كسوغيا انا عافمات ولغا يا بو اهل اي كسو تشيدا ان السلسلة كحولي هنو والي هين وسوق او تشوكتا ان النرش قويس كاد برتو ينينكا وسيركا يقال في ايرا سارا اي عسكري لالي نيسو اي عشور تهوية دا ملع دلقاقا قادو شدال يم شهر او تهي اي ما مدن ان كان وضهلو إنه هو إذا سنرول هشو شالا يطولة يسو سوبح وين باكر داعي سوقي قبتية واحد ولد اسمه سقبية تدك اسكو صوبحي وميد دماشادين ومنين مشحردين وحو كرني لكن وحي كتير رايونيين ومركز مقالده دارك تقلبك وكادم غني حول المريضك وحي اي مرينيين يميشي كلاسو بحيين اوامر رقوسيي انا كدقاقا داتك اسو دسو مال لاندرا وداتكو السمري دروفا بضا روحيستا ودادي لهاي ايمانسيي وكو قناعسن ان مرقو دي مسكحدو دابا معلان وملع دوفر ليا وادد كو سمري انت دودي قدر كي الهي قداغو كو يميد اكو قبتي سوقي وينا اي واحين دات قار واحد لغا يابا سيكولاتشي كالي مركا دايرتو هدي مسكح دودا اللي ايجي لها اين اي دات قار واحد مودا سيكولاتشي كالي هدي مسكح دودا اللي باج لها إنه ولي لدباتي سيه مشكلة ديه دبكي واهن كاكعيو غارسي تدك هدلي إعباني وددك عضيين بالعدي استاقة وددك دل كان شعال وددك دل كان نفدبر طوأخ وددك هيلبك إيبية وددك خضارت إيبية وددك الصباح دي مركي نقريها كسوا بحنا حاسس كين يهو يمكن أدي قاود عن طاق وحضر كيسان نين كاريون كدو ليبين يا ملحير ملح دا معناها كتشرة مصاريف تا حلاشة وكهلو ويسكي سينو كبيري مالو بريد جمع هايو كرسي يربا كاريو كودين عسارا دلد يربو وطا مالو فريستما هايو من عديبا هايسا مالو سلكا دي جمع هايو ولو ريغي يعني واحد دوري هنا نصورنا ظروف تماشى تحال بعد كيسا هويو دلد ير يا كاريون لي موس وطاطا ودتك الدولد نمدو اي تحيين انو نور سبايسو هويو راو حلقا يابا kota ka kun muuska maalinta ay ka sameeyso in odagediyo faal ku dhaco guriga yaala bir qana ugu yibiso wardadkan milicdani may dhigin masuuliyadda marka cid haysa ay faahanto ay garan kareysa dadka waxa soo saaray wardadkan milicdani may keenin sheeko iyo barnaamijyo kale may keenin
dan iyo duruf haysa oo ku geedaaman ayaa banaanka u soo saartay in iyaga la dulmaana wax haaran waxa kaliye ilaahay naftiisa ka xaraantimay waa dulmiga وجعل بينكم حرام بلاين بعدين انا حرام بكدي فلا تظالم حيث تلمينا يدوكو حيث تلمينا قلبي قاكو دمقني يدد كاسي شالي سيو هاد لي انا قم السورية دو واحد نقا سارنت مواد انكستو او دولمي كعبان ايا انا عود كيسو ميل دير قاريني نانو ورنا واركد داي ومداسي مركا اي صداتها هره واحد اولا دالا دعي اللي يدي كاسا حافظة وادارك كريسا انو هنتاسو تي في انتاسو برغرامات كاسا ميسانو سو قد بيسان ايادو اللي اريان ايو وقف كي ملح دا يريبين اي قف كي موسك يبين اي قف كي معسر دا يريبين اي قف كي خدار تا يريبين اي انت بالكيسي لقادة عسكري قادة ايسو لقاد دادين ايو قوادي الشبقلا برتن كالا ديجي لقو قور ايو كبير يتعد لقو حي ciidan kibleeska aha ee hay shacab keenay saaxiib la noqdaan iyagii fiidiyowad ka duubaysan tacadiga ku sameeyeen maxamudna marka hadii wadada loo baahan yahay ila qofkii duruf iyo danba soo saartay suuq uu ku shaqeynayna uu ka gubtay in haddana la yiraahdo meeshii duuxa agteed ahayd ba lagaga daba tagayo la leeyahay haddana guura war wax milgaha iyo sharafta iyo qiimaha dawladnimo meelka galama مدن و مواطنين و ضد كلا و ضد سمري و ضد ظروف هايسو و ضد وحا اي من عدو تاغي هنا اي تهي ان انو المعلومات سو صارا مركا سا تهي سوقي واهين باكي غبتي ددك هادين لا دونايو او دوخي iyo dariiqidi wali iyo dola dhismihi dhamaan laga daba tagay de waxa haydin badii loo sameeyo oo leenada bartan ka baxa ahsan garanay gudida hilibleyaasha khudaarleyda kuwa dharka iibinaya kuwa muuska iibinaya kuwa maxaa ay tahay tamaandada iibinaya inta la isugu yara leeyahdo suuq qalaan idin sameeynay bartan waa loo baahday hadii ka ganacsadaha weyn dawladdu ay tixgelinayso ganacsadaha dan yartaana anaga tixgelinayna hadii lagu fikirayo kuwa fiidada wata inay wado ay si wanaagsan u maraan ay helaan annaguna waxaan ku fikireynaa kuwa kaariyoon la hawatay dan yarta ay hilib ka iibinaya nolol wanaagsan inay ku noolaadaan oo u hadalno dadkaasi markaa waxay geeyeen in loo yaro loo la fariisto in amar la siiyo maahad digniin bay geeyaan gudiyay leeyihiin waa cashuur bixiyasha ugu waaweyn dawladdu waxa ay cashuurta laga qaado markaa waxa ahayd in de suuqi inch ee weynaa iyo iskuulkii xalano deerkiisu intee leeg yahay baa banaa in suuqa loo sameeyo oo nimanka awaamirtan bixinaya ama xukuumadda ha noqdaan ama wasiirada ha noqdaan yaa cid kale mas'uuliyadda haysa ee dameeshan ku ismanbe inay suuqaas oo kale geeyaan suuqa in jiine geeyaan oo barta la magaalaysiyo in suuqe kale loo sameeyo in deerasha waaweyn ee xalana kamid yahay cidlada in qayb loo xiro inta meesha la helayo suuqani dhismayo inta markay rukay mano waxaan cod dheer ugu sheegina war dadka masaakiinta ee cabanaya ee isu soo baxay ee la leeyahay hal raro war hal laga daayo war hal hal la keeno war hal la fariisto war duruftooda hal la eego war dantooda hal la eego ciidamada la dul geeyay baa la ii sheegay waxay ugu maqalaan in ciidamo aar yar u yahay iyo masaakiinta la dul geeyay oo aar yaryadu waxaan u samaysanay inay islaanta muuska iibinaysa waxaan jabto bisay in argagixisada naga qabato war dawladnimadeenni jihadi baad moodayna ka hadlowdo dalka maanta waxaa mas-uuliyadiisa haya madaxweynaha mudane madaxweyne waxaan kuu soo jeedinayaa oo si sharaf leh kuu soo jeedinayaa inaad arinta dan yartaa waaheen ee shala tola cabanaysay inaad tallaabo degdeg ah xalkeeda aad ka qaado
dadka danyarta ilaahay baa nagu weegay go'aamadan cidan dul dhigtay ee la hal guurana ama gudida suuqa ha noqoto boo xil saaray ama wasiiradaada ha noqoto ama cid kale ka masuulaba ha noqotay dadka dalkii ka oday inaad ku xisaabtato danyarta lagu guduldulmin institution is Spain oo ka hadlayna institution is Canada masuul ka hay'ad kasto oo dalkan joogtaba adaa masuul ka anigu ma doonayo inaan shakhsi maanta magacaabo ma doonayo inaan raado shakhsi hebel baasaasamee iyo shakhsi hebel baasaasamee laakiin dalku hay'adu la yahay hay'ad dawliga ama dawlad sare ha noqoto ama tu dhaxa ha noqoto ama dawlad hoose ha noqoto cid kasta mas'uuliyadda qayb ay ku leedahay warday yartayaan dhexdana lagu dulmiin war dulmigu waa xaaraan war dadkaasi milicdaasa yaalaan war way cabanayaan war suuqoodii baa ka gubtay war hanti ma haystaan war milicdaa waxay ugu rafaadayaan waa nolol bay raadinayaan waxay cunaha mariyaan bay raadinayaan war dalka sixir barar ku bartu marayaan ogna war dalku siduu u kala yirdhoobay baynu ogna war dalku siduu u socdo baynu ogna war ha laga daayo ummadda war masaakiinta ha laga daayo war masaakiinta ha loo turo war miskiin baa miska la fuula leh yaa lagaga dhigi war dadka masaakiinta saxaafadana waxa la mas'uuliyad baa ka saarana war dadka masaakiinta u hadla war dadka masaakiinta booqda war codkooda meel dheer gaarsiiya war dadka hilibleyaasha ee khudaarleyda ee muuska iibinaya ee milixda iibinaya ee milicda fadhiya ee marna daad kuugu galayo ee ay meel ay fadhiistaan la ee dariiqyadii ay fadhiyeen ee dooxa dhinaciisa hilibka ay ku iibinayaan lagaga daba tagay in loogu handadayo war guura eele meesha la yiraahdo war wixii meesha noo yaalla qaata war dulmigaasi wuu inagu soo noqonayaa war ilaahayna aynu ka boqono war waa maalin jimcaa war bilo waaweyn baynu ku jirnaa war aan gudaheena isxurmeyn waan u mahadnaqayaa saxaafadda oo kaalin weyn ku leh baraarujinta arrimaha danyarta marka maanta waxaan u soo hidowday oon ka gami waaya xalay iyo shalayba dadka masaakiinta ah ee cabanayay in lagu tacdiyo warsheerka dowladeed dadka danyarta buu adeegaa haddaad mas-uul tahay ood gaari wadato askar ku ilaalinayso madaxa tahay maamuus maanta aad leedahay waxaad ku yeelatay maaha hanti hooyada ee aabbaha kaaga dhinta waxaad madaxnimada iyo maamuuska aad ku yeelatay shidaalkaad ku socotay gaariga saaranta iyo ciidanka ku ilaalinayaba wuxuu qaranku leeyahay waa cashuurta danyarta laga qaado war la aqbali maayo inay saas wax ku socdaan marka markaa xigtana hadday kusii kasii waxba laga qabo waayo lagu sii eegana waxaa noqon doontaa danyarta inaan horkacnaanago markaas cidda mas-uuliyadda leh waxba ka qaban weyday farta toosaa loogu fiiqa marka cidda doontaba ha noqoto aad baan idinku mahadnaqayaa aad baad u mahadsantihiin kelmaddaan bogaadinaya aan kelmaddaan baraarujinaya kelmaddaasay ahayd jimco wanaagsan.